হালকা আশারাত কাশারাত খান ওয়াশনা আলাইহি সুলকা এবং ফরাসি অফিশিয়াল। বিসমিল্লাহ আওয়ালান সালামু আলাইকুম ওয়া রাহমাতুল্লাহি তাআলা ওয়া বারাকাতু দমান আসহাবতা কো হিরান এন চ্যানেল ইউটিউবকা আপন ক্রস অফিশিয়াল এন ইনশাআল্লাহ ওয়াহান কাদানিনা আশারকা সাদাহাত এ মাদাদা হিসাবতা ফসল কা ফর্ম 4 এন গারাহান উতুবকা ফরাত এ লগু মাগাব ইসাতিটিকস এন কাদান দোনা ইনশাআল্লাহ এন আশারকান ওয়া 4.1.2 ও আহ চ্যাপ্টার কা ফরাত আশারকি সকোয়াত কাইতি সলাবাত এন হর ওয়াহান উসো কাদানাই এন আন কাসো হাদালনাই মিন maanta waxaan qaadaynaa insha allah in medium for grouped data in ayaan qaadan doona insha allah in dhexyaalka xogta ayadoo ay tahay mid grouped data in insha allah taala waxaan ka qaadan doonaa ilaa laba example in anigu aan ku dabaq doona xeerarka ee noo qoray booga insha allah aan ku dabaq doona in hadii aan u gudubno in role iska ama sidoo kale in qaybaha ugu muhiimsan ee qaadooyinka ayaan ka qaadaynaa insha allah waa beejka 145aad een qaybta ugu muhiimsan ee mediumkani waxay tahay inaan formulahan xifdisan tahay een formulahan waxaa lagu helaa in l oo lagu daray h times n divided by 2 oo laga jaray cf oo loo qaybiyay f marka xarfahan waxaa laga soo gaabiyay l na waxaa loo jeedaa h iyo sidoo kale een waa maxay cf ee cf iyo sidoo kale f een where l waxay u taagan tahay lower limit of the medium class een medium ka soo heshay lower limit kiisa ayaa waxa loo soo qaatay inuu yahay l een lower limit maxaa loo jeedaa xogta haystido kale oo lagu sii daatada ah een daatadaas limitkeeda kan ugu yar tusaale waxa uu dhigi karaa 20 ilaa iyo 30 20 ilaa iyo 30 tirada koowaad waxaa loo yaqaanaa lower limit tirada dambe waxaa loo yaqaanaa upper limit marka tiradan koowaad waxaa loo yaqaanaa lower limit waxaa loo qaataa l and h waa maxay h waa width of the medium glass ee loo yaqaan h waxaa loo qaataa inay tahay width of the medium glass and sidoo kale waa maxay f f waxay u taagan tahay frequency of the medium glass and frequency waa medium waa frequency of medium glass sidoo kale waa frequency-ha medium glass ku leeyahay ama half of the data oo ah xogta kala barkeeda cf no waxay tahay cumulative frequency of the glass preceding the medium glass in glass medium ka soo heshay cf waxaa laga keenay mise ay tahay glass medium ka soo heshay frequency ka horeeyo ayaa waxaa loo yaqaanaa cf marka la isku dardaro glass medium ayaa lagu seenayaa glass medium ka dhaxyaalka soo heshay frequency ka horeeyo marka la isku dardaro ayaa waxaa loo yaqaanaa cf n waxay u taagan tahay waa summation of fi ayay u taagan tahay waa lambarka total ka soo heshay ayaa waxaa loo qaataa inay tahay n oo ah summation of fi een waxaan gudbayaa bejka 146aad examplka koowaad ayaa examplka waxaan qaadaynaa 4.4 een examplka 4.4 na waxaa ku xusan find the medium of the flowing data een soo hel dhexyaalka xogtan soo socota een waxaan haysanaa marks iyo sidoo kale waxaan haysanaa students number of students xogtan waxay ka imaatay waa xog arday imtixaan gashay een marka 20 ilaa iyo 30 dhibcood waxaa keenay 5 arday een 30 ilaa iyo 40 marksna waxaa keenay 15 arday 40 ilaa iyo 50 marksna waxaa keenay 20 iyo 5 arday 50 ilaa iyo 60 marksna waxaa keenay 20 arday 60 ilaa iyo 70 marksna waxaa keenay 7 arday 70 ilaa iyo 80 dhibcood ama marksna waxaa keenay 8 arday 80 ilaa iyo 90 marksna waxaa keenay 10 arday marka xogtan haysano ayaa waxaan ku sameyn doonaa insha Allah waxaan soo heli doonaa mediumka ama dhexyaalka and solution we prepare waxaan diyaarinaynaa community frequency table maadaama labadan qaybna la siiyo waxaan diyaarinaynaa community frequency table as a given below sida qaybta hoose lagu xusay marka waxaan sameynaynaa labadan qayb oo haysta oo glass width scan ama glass interval kan waa lagu siiyay waxaa naga maqan waxaan kaloo haysanaa oo nala siiyay waxay tahay frequency oo u qaadayaan fi waxaan raadinaynaa wax la yidhaahdo community frequency raadinaynaa marka si loo helo community frequency waxaan sameynaynaa marka koowaad frequency-han community frequency waxaa lagu helaa frequency-han tirada haystid lambar koowaad soo qaada lambar koowaad waa 5 shantii caad u soo qaada waxba ka badan 5 soo qaado 5 soo qaadatay waxaa ku dareysaa frequency-ha tirada labaad waxaa leedahay 5 lagu daray 10 iyo 5 shan haddii 10 iyo 5 lagu darna waxaa soo baxaya 20 iyo 5 haddana waxaa leedahay 20 lagu daray 20 iyo 5
labaatan iyo shan ku dar labaatan waxaa soo baxayo afartan iyo shan sidoo kale afartan iyo shan ayaa waxaan ku darayaa labaatan haddii afartan iyo shan lagu daro labaatanna waxaa soo baxayo lixdan iyo shan lixdan iyo shan ayaa waxaan ku darayaa todobo lixdan iyo shan todoba ku dar waxaa soo baxay todobaatan iyo labo todobaatan iyo labo ayaa waxaan ku darayaa sideed waxaa soo baxaya sideetan sideetan ayaa waxaan ku darayaa toban ugu dambeynta waxaa soo baxay sagaashan sidaa darteed lambarka tirada hadda aan soo helay frekuensaha waxay la-eg tahay oo ah saameyeshan f i waa sagaashan maadaama aan soo helay saameyeshan f i waxaan raadinayaa marka mediumka tiradan hadda aan soo helay xogtani qaybta hadda aan soo helay totalkan guud mediumkeeda maxaa lagu helay numbarkaas waxaa lagu helay now hadda marka numbarka ama qaybta tiradani waxaa lagu helaa marka n waxaa lagu helaa waxay ahayd numbarka oo loo qeybiyay labo lambarka waxaan soo helay sagaashan sagaashan u qeybi labo waxaa soo baxay afartan iyo shan sidaa darteed marka waxaan sameynayaa maadaama aan soo helay afartan iyo shan waxaan raadinayaa greater than 45 afartan iyo shan maxaa ka weyn afartan iyo shan tirada ka weyn raadi afartan iyo shan waa kan afartan iyo shan waxaa ka weyn lixdan iyo shan marka greater than 45 waxay tahay waa lixdan iyo shan aan corresponding galaaskana wuxuu noqonayaa lixdan ilaa iyo konton ilaa iyo lixdan just medium galaaska dhexyaalka marka waxa uu leeyahay waa konton ilaa iyo lixdan sidaa darteed marka intaan ayaa calaamaysanayaa sidaa darteed marka waxaan dhadinayaa qiimaha l l waa lower limit lower limitkaad inta waxaan haystaa konton intan waa lixdan lixdan iyo konton tiradan hore waxaa loo yaqaanaa lower limit tirada dambena waxaa loo yaqaanaa upper limit marka upper limitka marabay waxaan raadinaya lower limitka maadaama l alii weydiiyey l waa konton sidoo kale h waxaa lagu helaa waxay tahay hna waxaa lagu helaa lower limitka iyo upper limitka oo la kala jaray lower limitka waxaa haystaa konton upper limitkana waxaa haystaa lixdan labadan tiri kala jar waxaa soo baxay toban marka qaybtan hka waxaa haystaa toban frequency marka intay ka helaysaa frequency-ga waxaa ka helaysaa waxay tahay frequency-ga waa labaatan labaatalkee bay ka imaatay glass limitkaa soo heshay frequency-hiisa waaye glass limitkaa soo heshay frequency-hiisa marka labaatankan frequency-gan waxay ka imaatay glass limitkan soo helay frequency-hiisa aaway waa labaatan frequency-hiisa frequency-haasna waxaa loo yaqaanaa waa kan labaatan c f waxay ka imaatay qaybtan c f-ta ah laba qaab ayaa ku raadin kartaa mase aa ku heli kartaa c f-ta waxaa ku heli kartaa hadda tirada aan soo helay oo totalka total numbarka aan soo helay waa sagaashan sagaashan lamba loo qeybi waa afartan iyo shan afartan iyo shan qaabkaasna waa u qaadan kartaa ama waxaa samayn kartaa frekuensahan soo helay labaatanka ah tirooyinka koreya meeqo waaye tirooyinka koreya tirso isku darsa intaan waa labaatan iyo shan lagu daray toban iyo shan waa afartan afartan lagu daray shan afartan iyo shan halkaasaa waxaa kuli kartaa qiimaha c f ama waxaa dhihi kartaa tirada hadda soo heshay oo ah cumulative frequency lixdan iyo shanta tirada ka koreysa meeqa waay tirada koreysa waa afartan iyo shan taasna waa u qaadan kartaa c f-ta ama tiradan aa isku dari kartaa labada qaabtii kuu fudud ay u samayn kartaa insha allah sidaa darteed marka maadaama hadda aan haysto intan maadaama haysta qiimahooda marka medium waxaa lagu heli karaa haddii aan ku badanla qaacidadii waa l lagu daray h oo lagu dhuftay n divided by 2 oo laga jaray c f oo loo qeybiy f sidaa darteed qiimaha l waxaan haystaa konton oo lagu daray h waxaan haystaa toban oo lagu dhuftay n waa sagaashan sagaashan labuu qeybi waa afartan iyo shan toos usoo qaada afartan iyo shan laga jaray c f-na meeqo waay c f-na waxaan soo helay afartan iyo shan afartan iyo shan laga jaray afartan iyo shan loo qeybi f qiimaheeda meeqo waay f-na waxaan haystaa labaatan sidaa darteed marka waxaa samaynaysaa kontonkan soo qaado konton sidiis usoo deji waa kan konton sidoo kale waxaa marka konton soo qaadatid labadan tiri kala jar waa afartan iyo shan laga jar afartan iyo shan waxaa soo baxaya zero ebra ebr lagu dhuftay toban waxaa soo baxaya zero zero loo qeybi labaatan waxaa soo baxaya zerodii konton lagu daray labaatan marka meeshaa dhan waxaa ka soo baxay ebr haddii meesha aan jilciyo marka inta waxaan haystaa afartan iyo shan iyo afartan iyo shan way kala jarmeen qaybtan waxaa ku soo haray waa ebr intana waxaan haystaa toban intana waxaan haystaa labaatan eberka haystida kuu soo baxday ayaa waxaa ku dhufanaysaa toban toban eber ku dhufo waa eberkii eberka soo baxay u qeybi labaatan maadaama labaatankan hooseyha aan haysta weli u qeybi labaatan eber loo qeybi labaatan waa eber waxaa inta ka soo baxay marka kontonkii hore u haystay oo lagu daray eber konton eber ku dar waa konton sidaa darteed tenzi
the media mark media mark wuxuu noqonayaa waa konton dhaxyaalka wuxuu noqonayaa konton ina fahanteen waan filayaa tusaalahan 4.4 insha Allah waxaan cashirkiisa ku qaadan doonaa tusaalaha 4.5 halkaas ayaan ku soo koobaya cashirka waxaan idin soo gudbinayaa aniga oo ah Cusay Cabdi Wahab Cabdi Maxamed insha Allah in channelka hadii aad ku cusub tahay subscribe si ku soo gaaraan casharadani aan soo dhignay insha Allah wa ta'ala assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh